بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مولي داهر لالا كانت ترسن تاgeerayaasha xisbiga kulmiye marka hore waxaan ku salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliland gaar ahaan reer awda salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ujeedada halkan soo fadhiistay waxa weeyaan inaan ka falceliyo liiskii xalay uu soo saaray xisbiga kulmiye ee guddiga ololaha heer qaran gaar ahaan u qaabilsan gobolka Awdal. Run ahaantii aad baan uga soo horjeeday saluug baan ka muujinayaa. waxaan saluug uga muujinaya waxa la yiraahdaa Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii lagu sheego waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isa sheegaa. runtii dabcan falsafada ay ku dhisnayd magacaabista liiskaas waxaa ka muuqday cadaalad darro, isku dheelitir la'aan, wax la qaadan karana ma ah. sababtoo ah markaad wax qaybinayso oo waqtigan xasaasiga lagu jiro balanska miisaanka waa inaad ilaalisaa. ma ahayn qof wax jeclaysi lagu magacaabo. qof kasta oo ku lug lahaa liiska magacaabistiisana waxaan leeyahay waxaa ka muuqda oo ka shaqeeyay qof jeclaysiguna maaha wax xisbiga lagu dhisayo. lamana siin kaalintii dhalinyaradu fursadda shaqo ay ku lahayd inay xoog isbedel iyo saameyn keena ay ku noqoto xisbiga kulmiye. xisbiga kulmiye tacab badan baan gelinay, laxjeclaan ka qabnaa, laxjeclo baanu qabnaa. ma doonayno in sida xisbiyada kale uu wiiqno. maadaama laxjeclaan ka qabna waa inaan qaladkiisa toosinaa. waxaa la yidhaahdaa hoos qunyar inaan ugu sheegno hadday diideen maanta waxay nagu kalifaysaa saxaafadda inaanu fadhiisanno. xisbiga kulmiye guddigii fulinta ee heer gobol baa midho daray duuduub baa lagu liqaa la yidhi oo loo qaatay. waxaan maanta leeyahay midho daray haddaan duuduub ku liqi jiray maanta waan iska dayayaa inuu dirxi ku jiro. marka liiska kulmiye soo magacaabay aniga mawlid ahaan dirxi baa ku jira. ma aha wax aan la shaqayn karno, ma aha wax aan qaadan karno, waan qaadacaynaa. iyadoo weliba xilligan wasiirada qaar ay qurbaha ugu maqan yihiin si qaadhaan xisbiga ugu soo ururiyaan. waxaan leeyahay kaad qaadhaanka ka rabtaana waa kulmiye, ka aan waxba laga rabin ee xisbiga loo soo tuulay saamigana waa kulmiye. dadka ha laysku wado oo marka wax la qaybinayo dheelitir ha loo sameeyo dheelitir. waxaan leeyahay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi hoggaanada musharaxiinta Somaliland waxaan leeyahay tala way habboon tahay markay heegan kuu tahay, markay hawdka raacdaan rag baa haybinteeda jecel. maanta talada way habboon tahay dib uga noqon liiskaa shaambadaada iyo magacaaga ku saxeexan yahay, waayo saamayn bay kugu yeelanaysaa. ma doonayno codkaagu inuu hoos u dhac ku imaado. inaan wax ku darno mooye inuu hoos uga dhacaa ma jeclin. maadaama hiraal fog aan leenahay, hurimaha yaryar eena hoos yaacayeena habsaamin maayaan. saa darteed waxaan leeyahay war xisbiga kulmiye yaana talo cunfiya lagu gardaadin, yaanan talo mustambeedkeedu garaad hamba garasho ku koray ah. waxaa la yidhaahdaa hamba garasho hoggaaminteed raggii ku koray waa ka hayb gooniye. ragga hamba garasho hoggaaminteed nin ku koray rag waa ka hayb gooniya. taladaa cunfiga ah ee lagu soo magacaabay isku dheelitir la'aanta dadka gobolka degan ee laga tegay xataa beelihii mataqaanaa la haybsoocayay ee aan isku dheelitirnayn. waxaan leenahay annagu waan qaadacaynaa. fikirkaasina saaka way bilaabantay rayo ururinteedu iyo anigoo mawlidahi waxaan ka dhex ururinayaa taageerayaasha xisbiga afkaar. waxaan soo bandhigi doonaa talo mug iyo miisaan leh annagoo madal intan ka ballaadhan iskugu imaan doona. haddii nasteexa laga rabo, haddii laga rabo wanaag xisbiga kulmiye ka sii shaqeeyo, waa in guddigaasi heer gobol ee la magacaabay ololaha loo magacaabo waa in liiska dib loola noqdo. waa in loo keenaa dadka wax u cuntama oo ku qaybsan cadaalad iyo sinaan. waxaa la yidhahdaa rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. waddani wixii looga yaacay cadaalad darrayd, tan maantana waxa looga yaacayaa waa cadaalad darro. haddii aanan xisbiga kulmiye iyo dadka hoggaanka u tartamaya aan tallaabo ka qaadin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.